السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدى صوماليات ملك استودى الدنيا دي تعالى دي دكتش وبتان بقى سلامتي إسلام كان ينكو سلام عليا صحيح كي حسن هذا نسمى تربل إلي دي جيستان كان هو نصي لما يستريح يا هرت وين السلامي أن كهذا إنه واحد كسر عضو ضن كصوماليا إن صوماليا وقت حن أي كجرتا أولي بوقت جي معركة كل جوركي أها أي كجرتا صوماليا إن رئيس الوزراء هنا ولا مجابي إن ما شاء الله تبارك الله ويل كسد الله شجعي وانين هوية أه إن هوية كسكو هدنا وانين هرابة هراب كسكو هدنا وانين هبر جذيرة هبر جذير أولي بس صعدة أو سي أهره الأولي ما شاء الله تبارك الله. إن واحد ربع حاجة يرينا ننيتا تابتو يا ريكومنديشن كاسي وحس بحي. لبدا بري وذو جديد وحس عطي شيء كذي حسن على غير رأي محمد عبد الله فرماتش يا واي نك نك معركتي صاحب كلا. وحس صاحب لا حس على غير رأي أي أت سكودو يويل كأي صاحب يهين أصاب كلا دردارمي. إن سادو وقتين برئيس الوزراء عصوب أو مليش قد يسيب اللابين إن دتك عنده وذاكته أيوه كم دي هاي إن أصدق ونن سعدة ونن ريه الأولى هو يديس والشيقال وحي إسحيقان من كل اللي هي فهد ياسين حاسك معركة أو قبنا وقبر من ريحانا مركا وحل الرواح الكاس إن عد معركة إشي شدة كسارتان ما وحو نقون دونا إن اللي دتك عنده وذاكته وحيالة بضم أيين نصوان مريان أفرتي سنو قبا قبا إن ما وحو قلي دونا شابك محمد عبد الله فرماتشي مسه dadweynaha Soomaaliyeed ilaa wiilku asagu waa engineer ee siyaasi ma ahan ee mana soo baran siyaasadda waligiisina ma dhex gelin marka waxaan rabaa inaan in weydiiyo ee wiilku ee waa engineer ee maartay dadka guriyaha dhisa ee marka hasa ahaatay qofka bilaadanka ilaahay aqal kalena waa siin kara wax ku hoggaamiyo marka waxaan u baahanahay ma maxamed abdullahi farmaajo jeebkiisa u galahaya mise ummada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka haysta ayuu la socday wuxuuna arkayay siyaasaddu say u dhacaysay wax ka qabasho ayuu sameynayaa shacabkii iyo dawlad goboleedyadii buu dib u heshiisiinayaa iyo dawladdi baarlamaanka dhibaatooyinka iyo musuqmaasuqa ka socota ayuu ma aragtay kaga cagjuglayn doona in sheekooyinka ma aragtay islaanimada in laga tago oo kitaabki jaamacada la laalaabo oo gadaal laga tuuro ayay baarlamaankii golaha shacabka ay wadaan in wax la keenay waad aragtay dhiban waaweyn oo isshuminayo isdhuuqayo Soomaaliyeed ayaa wixii ku jiraan iyo gabdha yar yar Facebook-yadii in wixii xun baxaa waalay Soomaaliya waxa lagu dadaalaya sidii la iskaga horkeyn lahaa in waligeed u degilayn iyo xagga diinta ayaana la kala dagaalaya barkee dad iyo dawladda waaweyn ayaa ka dambeeya waxaan u farmaajay saxiyay marka in waa diinta islaamka waxa dadka lagala dagaalamayo boqolkiiba boqol Soomaali waa muslim waa dad sunna oo diinta islaamka haysta iska dhaafa inta shuuciyada iyo inta ma aragtay Kenya meelaha ku nool oo maaragtay wadamadaas Afrika iyo Ethiopia iyo maaragtay oo diinta muslimka sheegata laakiin ay ka dambeeyaan oo dadka baabi'inaya marka waxaan rabnaa inaan ogaano in wiilkan dad xaaskiisa ay marreexaan tahay muxuu ka yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad buu ugu booqay aad iyo aad ugu farxay marka siyaasaddu xaggee u dhici doontaa waan arki doonaa laakiin hadda waxaan leeyahay bal wali wiilku waa la magacaabay oo waxa la yiri ra'iisul wasaaraha cusub waaye laakiin ilaa hadda annagu ma ogin waa inaan taamsinaa dawladdu waa gabagabo laakiin waxaan rabaa inaan kala sii dardaarmo in ay waqtigeeda doorashada ku dhacdo inaanan one day loogu dareynin inaanan saacad loogu dareynin oo loo wada taagan yahay dawlad isbedela oo cusub inaan uga baahanahay Soomaaliya oo ninka maanta ugu sarreeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu baabi'iyey oo shacabki Soomaaliyeed uu baabi'iyey oo waxyaalaha ka dhacayay iyo islaamaha maaragtay barnaamijaha soo sameynahay iyo lacagaha ay qaateen waa lacagihii shacabka inta wadooyinkii iyo isbitaaladii lagu dhisi lahaa oo isbitaalada firiyo shacabka Soomaaliyeed loo sameyn lahaa ayaa lacagtii waxay ku baxday laamush ilaahay wuxuu daba dhigay Xasan Sheekh Maxamuud mar allaale iyo markuu hadlo wuxuu ku leeyahay
maxay soo qabatay dowladda xasan sheekh waxyaalo badan ay soo qabatay hadda ilaahay ka cabsanayno oo qiyaameyna ilaashanayno barki xasan sheekh waa ninka soo dhisay dowlad goboleedyo badan ayuu soo dhisay waqtiga u gaari waayey banaadir inuu dhiso waan loo diiday in waqti muddo dheer lix bilood loogu daro marka maanta farmaajo annaku wanday uguma dareyno marka ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahy walaal macaan soo dhowow iyo ah welcome laakiin waxaad ku tashataa inaanan lagugu dareynin maalin inaad iska ilaaliso fusuqa ee farmaajo iyo wadaan kooxdooda fusuqa ay magaalada ku wadaan iyo baarlamaankan oo corruptionka noqdo oo lacagta qaadanahaya muddo iyo mursaloo maantay ka hadlaya xagga diineed weligood diin kama ayna hadlin shacab soomaaliyeed uma ayna turin qof ay u naxeen male waa dowlad ayada dhanba dita toore ah oo raba inay dadka soomaaliya gumaysi geliyaan waxaa la rabaa ummaddii in diinta islaamka laga saaro waxaa la rabaa nimankii inay isku galmoodaan bal ilaahay muxuu xaawaya aadan u abuuray haddii laysku galmoonahayo ya waxaa lala dagaalhayaa warshadii ilaahay u lahaa ulajeedada maanta soomaaliya ka socota dhibaatooyin aan ku dhici jirin soomaaliya iyo ilmo yaryar oo cudurada qaarkood aan ku dhalin karin waxay maanta dhibaatadaas u keentay waxa weeyaan waa diinka dheeraashada waxa uu wado maantay maxamed cabdulaahi farmaajo wiil wariyaha waxaa jira xaaskiisi isbitaallo badan geeyey oo dariiqyadii muqdisho ka xirnaayeen oo meel uu maro waayo corner to corner muqdisho oo dhan markuu ku wareegay alxaasan inta baabuurka gabadhii lagu waday oo meel la mariyo isbitaal loo geeyey la waayeyna way dhimatay waad la socotaanaan u malaynayaa taasina wiil wariyaasha ka mida waaye marka hadda u baahataanna waxaad ka raadin kartaan marka dhibaatada soomaaliya haysata farmaajo wuxuu ugu talagalay halhal in loo dhinto hal marna boqolaal qof ay dhimato waa ulajeedada asagay fahad yaasiin ay ku heshiiyeen marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub ilaahuna badbaadi ilaahuna badbaadi ilaahuna badbaadi ilaahan ka baryaynaa ilaahay ka sokow hadduu wiilkaasoo xilka qabto saddexdaas bilood inuu dowladda kale guur wanaagsan uu ku hagaajiyo oo dowlad cusub uu keeno markaasina madaxweynaha dambe uu soo dooran doono ra-iisul wasaarihiisa ninkan uma baahno ra-iisul wasaare in laga dhigo laakiin haddii lagu calmaday waxaad ku dadaashaa nacaybka u qabo hawiyaha iyuuna kugu daaran xasan ninkii la dhahayo xasan cali kayre ayaa la isticmaalay maalintii la isticmaalayna 7 minute ayaa maaragta lagu tuuray maantana waxaan ogahay in markay wada hadleen habeen hore xasan cali kayre maxamed cabdulaahi farmaajo oo fahad yaasiin loo bandhigay oo wiilka uu gartay inuu abti u yahay ayaa saas lagu soo magacaabay marka dowladdiiba waxay noqotay qaraabo sokay noqotay waxaan arki jirnay dowlad aan shaqo isku lahayn oo wax la keenaa dadaan isku qaraabo ahayn inay ka shaqeeyaan ay ummadda maaragta horsaad u noqdaan ayaa loo baahnaa in beesha wixii oo dhan qaraabay isku soo waxaysa waxa kaloo aan rabaa inaan kala hadlo cidda hawiye diyo looma baahno allaha u naxariisto gabadhii dhimatay xamdi diyo looma baahno waxaa loo baahan yahay raggii dilay in la dilo marka nimankan xiran oo xabsiga ku jirana waxaan ognahay nimankii mareexaanaynan ahayn ninka macaan jecel la leeyahay oo baarlamaanka isaguna ku jira xildhibaanka ahaa waan ogeyn inuu CID-da tagay inuu wiilashoodii soo furay habeenkiina villa soomaaliya ay seexdeen subaxiina diyaaradda 4 saac subaxnima lagu daray marka xaqa goormaa la samaynahaya yaa ka shaqaynahaya xaqa maxamed cabdulaahi farmaajaa ka shaqaynahaya waa maya sababtoo ah sheekada xamdi iyo dilkeeda waxaa lagu qariyey islaamaa inta lacag lasoo siiyey 50-50 kun ayaa waxaa la yidhi waxaad ku dhawaaqdaan qof iyo cod qof iyo cod baan doonaynaa annagoo qof iyo cod baan doonaynaa tii habaryartay eedoo halkaas ku dhawaaqayso oo xisbigana uu asagu u dhaqangeliyey xisbi meel oo ka socda aan la aqoon gabadha haweenka soomaaliya haysatana waxaan leeyahay xaquuqul insaanka waa inaad barataa walaal macaan xaquuqul insaanka soomaaliya qof iyo cod kulli waa jecelnahay inay ka noqoto laakiin lagama shaqaynin waqtigeedana lama samayn marka ceebta iska dhaafa hooyooyin baad tihiin gabadha yar ayaad baabi'inaysaan dacwadeeda markaa intaad soo istaagtaan aad tiraahaan qof iyo cod baan rabnaa waana waxaa lagu socon karin naagaha noocaasoo kale reere bacweyneyaal oo dhardhaar laga keenay waa in laga ilaaliyaa xukuumadda waddanka farmaajo wuxuu rabay islaamaha ayaa cod leh adeerkiisa dhihi jiray moogta ku shaqaysan jiray dumarka tii adeerkiis samayn jiray ayuu maanta maxamed cabdulaahi farmaajo uu samaynahaya ani waxaan leeyahay soomaaliya ha guulaysato soomaaliya adduunweynaha ka hormarto soomaaliya ha israacdo laakiin waxaan ina leeyahay farmaajo waa cadowga koowaad ay soomaali leedahay gabadha direed oo la yidhi oo wasiiradda ah walaalyaal wuxuu waa dumar waxay rabta ha ahaato laakiin yaa been laga sheegin farmaajo asaa xafiiskiisa ugu yeeray asaa warqadda galmada saxeexay asaa intuu gacanta uga dhiibo wuxuu yidhi mursalya u geeyey mursalyana lacagay ku qaateen waana ogaan doontaayo waa la tixgelinahayaa nimanku inay isfuulaan waxaana waa wax ay ka socoto maxamed cabdulaahi farmaajo oo lacago badanna ku helay oo dhulalka ajinabiga sida norway iyo waddamo badan ay lacag ku siiyeen raggu inay iswasi karaan naagu inay isleefi karaan marka waxa weeyaan oo kuu cad halkaas golihii shacabka soomaaliyeed oo xaquuqul insaanka soomaali leedahay inay kasoo baxdo loo ogolaa ayaa wuxuu noqday golihii dhammaa oo shacabka corruption miiran ayuu noqday
waxa kaloo laysku haysaa kitaabkeenii jaamac alqur-aanka 14-kaba in inta laysku xiray dhabarka dambe laga tuuray. Marka waa caasi ayaad noqonaysaan, are ilaah baana in ku dhacaysa Soomaali maxamedey haddaana loo istaagin diinta islaamka, wadamada wada noqday qurumka iyo waxyaalaha ka socda iyo naagaha qaawan oo dariiqa marahaya ayaa Soomaaliya ku soo food leh. Xishoodkii waa laga wada tegay, gabdhihii yaryaraa iminka xishoodkii ka wada tageen ayagoo naasahoodii bannaanka yaallaan, waad aragteen facebookyaday soo galahayaan, taleefannay niman ugu raaxaynahayaan. Waa wax annaka aanan aqoon jirin oo ma aragtay geeddan dimuqraadiyada la yidhaaho ay Soomaaliya ku soo dowday. Haddii maanta kitaabka jaamaca la gees marana, taasu waxay noqonaysaa natin nimanka isdhuuqaya Soomaadan argo Soomaaliyeed oo afka afka iskula jira shabeellooyinkay joogaan, ma joogaan magaalada Muqdisho. Waad arkaysay wiilka shukada witay oo la keenay oo ciidamadu ay qabteen ay xireen, haddana waa la sii daayay. Barke waxa lagu leeyahay waa raydkiisa, ama ha la waso ama yaa la wasay ninkaas, asagaa xaq u lahaa lagu leeyahay. Waa wax diinta islaamka ka soo horjeeda waxaasoo dhan. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan kitaabka ku qur-aanka aan ku dhegno, aan maaragtay islaamnimadu aad ku soo noqotaan, ilaahayna aad ka cabsataan, care ilaahna aynaynan ku dhicin waddankan. Waxaan u baahannahay kitaabka jaamac alqur-aanka in lagu dhaqo. Kitaabku wax kastuu qabaa, kitaabku waxyaalaha maaragtay fasahaadda ayuu ilaalinhayaa, laakiin shuruucatul islaam waxay ku qoran tahay sida loo hogaamin karo shacabka Soomaaliyeed, kala dambeynta, inaan isku xadgudbi karin, inaanun madaxweyne unu ku xadgudbi karin, ammaanada loo dhiibta inuunan xadin. Haddii uu xadana, jaasadiisa ay kitaabka ku qoran tahay waxaa la marin doono shacab Soomaaliyeed ninkii yiri waa daadahaynahayaa, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kaleeto. Taasu waxay noqon doontaa waxyaalo badan. Marka anigu waxaan leeyahay, nin xil qaaday eed qaadiyey, anigu aad iyo aad baan uga xumahay, aan uga soo horjeedaa, uma malaynaynin inkastoo shakigu ugu jiray oo Farmaajo uu raadinayay isagoo magaca uga dilay cidda sacad, nin sacada ayaa la raadinayay. Waan ogeyn sacad waa ka wada istaageen, habar gidir oo dhan baa ka hadashay anigu. I don't know siday wax u jiraan, laakiin waxay ii sheegahayaa ijaafada xun iyo cayda waxaa la rabaa in sacad lagu caayo. Hal aamusiyaa la yidhiyo sacad asagoo weligiis gunno qaadan ayaa waxaa la yidhi 3 bilood ha loo dhiibo. Marka walaal, anigu ninkaasu nin shaqaysta inuu ahaayaan ogahay, nin Soomaaliya joogayaan ogaa, nin Puntland ka shaqaynahayaan ogaa, nin ka shaqaynahaya Hargeysa inuu ahaayaan ogaa, Soomaaliya ka shaqaynahaya waa injineer, waa ku takhallusay PhD uu ku wataa. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay Farmaajo jeebkiisa ha gelin. Farmaajo Soomaaliya la kala haray yaa lagaa saxeexan, nin waxa la rabo, waxa la rabo oo xad gudubka yaa lagaa saxeexan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin uu aabayeelahay male, mana xishooda qof baaba ankii xishooda moogtiin asagu ma xishoodo. Marka walaalkay macaan, waxaan ku leeyahay ilaahay xayada naga ma qaado, magac qabiil baad wadataa, iska ilaali inaad ma aragtay Farmaajo jeebkiisa aad gasho. Wadadii oo maray Cabdullaahi Ciise waa inaad martaa, waa inaad equal dadka u tahay, waa in xaqdarada aad ka dheeraataa. 3 bilood un weeyaan, hana ku dadaalin inaad codsato oo 2 sano Farmaajo oo waddanka sii joogo. Barkee dagaal baa gelahaya waddanka, runtan kuu sheegaya, xamar diyaaraa leeyahay, qurbahana diyaaraa leeyahay. Farmaajo inuu adiga magaca kaa dilo uu kugu waqti dheeraysto uu ku yidhaaho hadda ra-iisul wasaaruhu waqtigiisu waa yaryahe, 6 bilood ama 1 sano ha loogu daro. Ninkaas wuxuu intaas u samaynhayaa inuu lacag qaato rabaa, lacag oo qolada batroolka uu ka sugahay ayuu rabaa inuu kaa taxgeliyo. Marka waxaan ku leeyahay walaal, be careful waxaad saxiixaysid, waa wax bir adiga eed kuu keenaysa. Waxaan ognahay inna sida aan kugu maqalna sheekadaada, nin aad u afgaaban inaad tahay oo aadan fududayn, oo nin aad u culus aad tahay, yaa lagaa dhinaca gabadha mareexaan oo aad qabtid oo dimaashideena yaa lagaa soo marin. Iska ilaali xaqa, dhinaca shiiqaasha hooye yaa lagaa soo marin. Fahd Yaasiin waa ay kala jiri, waa Al-Shabaab Fahd Yaasiin, Farmaajana Al-Shabaab ula shaqeeya. Waad aragtay intuu madaxweynaha ayaa inta kun oo laga dilay oo Soomaaliyeed oo ku dhimanaysa maalin kasta gobolka Banaadir, walaa ardadiyaa ka fakan weyday, walaa kuwii yaanyada afgooya ka doonina ayaa ka fakan waayay. Marka walaal, waxaan leeyahay gabadha aa qabtana annaka waa noo dumaashi, Soomaali waa dadooda dhasho isdhalay, waa dumaashideen gabadha mareexaan, yaanan magaceeda xaaskaada ilmahaada hooyadood yaana la aflagaadeen oo lagu tuugsanin oo Farmaajo una bahul kugu ridin. Farmaajo waa trufatore weyn, waa drug dealis weyn, nin oo ka naxaya male, waa ku isticmaalayaa asagoo labada indhood gabgabgabgab ka siinahaya, yaa autisma ah ayuu wuxuu rabaa marka dambe inuu jilaafa kuu dhigo. Marka be careful ka ahow ninkan Al-Shabaabka uu laleeyahay madaxa ugu weyn xukuumadda Soomaaliyeed uu laleeyahay waa sirdoonkii Soomaaliyeed oo Al-Shabaabna yuuna abtinimo kugu soo gelin. Sheekhaal agteena sharaf bay ka leedahay, waad og tahay
waa degaan galmudug, waa isdhalnay, wiil iyo waalid aan nahay, eedooyinkay oo dhan baa qaarkood dhaleen, faamiliga waa taqaanaa, cidda sacada oo dhan baa sheekhaasha wada dhashay qaarkood, aad iyo aad baana la isku dhalay. Marka waa sida mareexaanka la isku dhalay oo kaleeto, laakiin tuugo cusub oo cindho wadaag la yiraahdo ayaa soo baxday. Sababta adiga lagu doortayna calashaan gabar mareexaanna waa qabtaa, hooyadaana waa sheekhaal. Marka waxaan ku leeyahay, meesha lagaa soo galay waad aragtaa. Haddii aad iscasili karto oo aad dhihi kartana sorry, annaka horta hore haddaan sacad nahay, farxadda adduunka ugu weyn ayaad nasiin lahayd. Haddii ay noqon weydo soomaahan oo taada aad ka wadato inaad ra-iisul wasaare 3 bilood noqotid oo ijaafana ay soo gaarto cidda habar gidir. Walaalow macaana waxaan ku leeyahay, jeebka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin midna ha gelin. Ama iscasil, haddaaba iscasili kartid hadda. Anigu taasaan leeyahay, waa kula dardaarmahayaa, waa inaad iska ilaalisaa tuugada maafiyada oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Baarlamaankuna waa tuugo, waxa ka socdana waad aragtay, shacabkii Soomaaliyeed waa lagu tuntay, Ilaahowna badbaadi ayaan leenahay, Rabbi oo casaa wajallow naga soo gaar, addoommadaadii aan nahay Ilaahow naga soo gaar, kitaabkii baa la laaday, niman isfuulaha ayaa la geeyey, baarlamaankii masaakiinta ay Soomaali lahayd, lacag bay ku qaateen, lacag xoog leh, waxa la yidhi ma aqaano lacagta cadadeeda, laakiin waa dhaafaysaa lacag badan weyaan oo la siiyey mursal. Marka raggu ohlinaar waaye nimanka baarlamaanka haysta, waa naceebeeyeen, Ilaahay ceebtooda bannaankaa soo dhigo. Tuugadaas internationalka nijaa waa loo wada gudbiyey inay ku tunteen awooddii shacabka Soomaaliyeed, meeshay maya wax ka dhahaayeen. Marka gabadha direed iyaan la ijaafaynin, Farmaajaa soo saxeexay, waa u soo dhiibay iyaduna baarlamaankay keentay. Maxaa Farmaajaa saxeexay nimanku inay isfuuli karaan, isku galmoon karaan? Waad arkayseen, way kor taagnayd, waan ogeyn, waa la soconnay, laakiin waxaan sugaynay goorta la geyn doono baarlamaanka iyo inuu cayaarhayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo wadamada Norway iyo wadamo kaleeto Yuruba oo Sweden ay ku jirto lacaga ka qaatay in la ansixiyo geyga. Haddii la ansixiyana oo laga ansixiyo Soomaaliyana, Afrika qof u baahan ma leh. Meesha waxay noqonaysaa fidmada la ysku waso oo lagu soo bannaan baxo ayagoo wada qaawan oo nimankii saas fitada ka wada siinahayo oo matantayaal wata ayaa magaalada Muqdisho ayagoo ku mushaaxaya, aad arki doontaan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay allahuma najayna, Ilaahay ha ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Anigu taasaan leeyahay, waana idin salaamhayaa. Insha allah later on YouTube-kan kasoo galahayaa, YouTube-ka la socda walaalyaal, gambaleelka furta, subscribe-ka saara. Qoraalkiinu waa important, waa inaad wax iisoo qortaan, hadalladiina saan hadallo fiican ugala baxo oon YouTube-ka ula soo fadhiisto iyo Facebook-ga. Fikraddiina anigu waa aad baan uga helaa, hala iisoo qoro fikraddaas. Ilaahayna ceebteenna iyo ceebta waalidiinteenba ha asturo. Ulajeedadii sacad looga daba wareegaya ayaantaan oo dhan 5 bilood oo la dhahayo intaan la tuurin ankeenin sacada in la raadinaya, la iisoo sheegay. Waxaa la rabaa habargidir sacad in magaca laga dilaa la rabaa, waxyaalo badanaa la rabaa. Intaas in ka badan baan istaahilnaa, laakiin waxaan aragnay dowladnimadii iyo dowlad goboleedkiiba kulli meel kasta in nalkala dagaalhayo oo dagaal nagu furan yahay oo la yiri war hadda indhaha looga tuuray 3 bilood ciddan sacad ha aamusaabi. Marka wiilkii saaki i weydiinahaya inaa habi ahayna, walaal anigu habi maihi 3 month anu gunna ma qaato, anunaag sacadaan ahay gunnana ma qaato, weligayna gunna ma qaado, sacadna weligood gunna laguma sheegin, xeeradadu ay ka tageenna weligood ma inaan xaganin. Marka taasaan ka xumahay, laakiin wiilkan allah badbaadiya. Anigu taasaan leeyahay, in ha isku gelin jeebka Fahad Yaasiin, waa 3 bilood la hadal. Markii lagu dhaariyo waxaa la hadashaa xisbiyada madasha, Cabdishakuur, dadkoo dhan dhexgal, la hadal, arag siyaasadda, dhegayso, hal meel oo one party ka soconin, ogow kala saar sida Ilaahay kugu ogyahay. Marka waa taasaa in leeyahay, allowna badbaadi rabbi waa adaan ku barinayo, Ilaahu shacabka Soomaaliyeed badbaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya programka gaarsiiya asxaabtiina facebookyada, ku sheergareeya messengeriska, subscribe-ga hala saaro, gambaleelkana hala furto. Marka taasaa in leeyahay, waan is arkaynaa. Thank you very much walaalahay macaan Soomaaliyeed, aad baan idinku mahadcelinahayaa. Liibaana weligii idinku ogahay, Ilaahayna ina xafido meel kastoo aad joogtaan.